dadka soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo martida waxaan u sheegayaa maanta waa maalin weyn inaad maartay noo soo dhawaatiin waxaan u baahanahay maartay suuqi in la furo haddii ilaahay raa insha Allah mashruuci aan u imaanay inaan fulinaan u imaanay aan rabnaa marka waxaan rabaa inaan maartay chiefka asan u soo dhawaado karibu karibu kwako tena assalamu alaykum rashinta waa maasantiin sida u soo baxdeen maanta waxa kale oo murta sharaftaan aad u soo dhaweynayna martida noo imaatay gaaris email kasta noo imaatay ana waqti baan si qaanayn waxaan raa inaan soo dhaweeyo muqtar soo dhow ilaahay gaaris ee Nairobi nooga imaatay bal horta soo dhawaada magaaladiina waata waa shan tabaq waa meeshaad u imaateen bal ku soo dhawaada magaaladiina oo fiican oo haddii ilaahay raa maantana waqti fiican oo abaar hadda aan ahayn alla soo kulanteen suuq baana meeshan uga baahanahay suuq asaga uga baahnaa inaa waxa Ilaahay ilaaha sidaa noogu imaateen annagana waan ku faraxsanahay waana u soo baxnay meeshan horta waa magaalada shan tabaq la yiraahdo waa waxa waa xuduntii haddu Ilaahay ilaaha laga dheera waa meesha haddu Ilaahay ilaaha xoolo meesha ugu fiican laga helo haddu Ilaahay ilaaha lo noqota geel noqoya eri noqoya waa meesha haddu xuduntay u ahayd bismillaahir rahmaanir rahiim martida sharafta leh ee meelo kale fofoo ka imaatay iyo mudanihii degganaa asalaamu calaykum waan maleyn rag waaweyn cul soo arkaa mashma aboota waa arkaa dhadhaab noogu imaaday madax faran badan baa joogtaa waad salaamantiin salaamka bacdi waxaan u maleyn farxaddan waa farxaddii labaad taariikh shan bishii saddexaad baa sabdhistirigel la fure oo farxad weyn oo meelba looga imaaday farxadda labaadna maanta waa suuqan waxaanu suuq waa loo baahan yahay suuqa duu imaado dhaqaalo dhab iska imaan meel banba suuqa furan waa farxad aada u weyn waay marka waana meesha ugu ammaan fiican waddanka markii la dhaho alxamdulilah rabbil caalamiin fadhigan maanta waxaa lagu qalqaalinhayaa in shanta aq loo furo suuq dunyada carrada ku nool ee ama accountan iyo shanta aq area ku nool iyo macuulahanbo in ilaahay idinkiisa bal suuq meesha ay noo noqoto marka waa mahadsantiin waa mahadsantiin martay noo imaatay iyo waana in jeer reeshanta ama macuulahan ka soo qayb galabo boqolkiiba sagaashan waad ku mahadsantiin waadna salaamantihiin soomaalida ilaahay isku imaato meesha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu martida sharafta leh noo imaatay ku soo dhawaada shanta baksab county maanta waxaan u maleyn mashruucan suuqa aad iyo aad bay muhiim loogu tahay maadaama anaga xoolo dhaqato anahay waxaan aadi jirnay dhagax lay suuqa noogu sokeeyo haddii la yiri mashruuci isaga guriga noogu imaan aad iyo aad baan maaragtay anaga maanta een faa'iidada noo soo galbatay aan maaragtay ugu maadnaqaynaa dowladda noo keentay dan dhagaa mali furin wax balood oo meesha ka baxay malaha ninkii isku dayana gacmaha dowladda faraha la geli inta kadib waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo sub-county dhiminka aseme machache pia salaam aleikum wa maatsantiin saad u maateen martida sharafka aad baa u maatsantiin ml majority leader abo umar
iyo walaalkay MJ waa maatantiin saad maanta noogu maateen ku soo dhawaada shan dabaq shan dabaq shimo ay fuqurdin ni jiray maanta ma runtay wixii hore bambeen bay ahayd xalfadii labaad way tii hore maalintii la furay ahayd tanna maanta suuqa insha Allah waa u baahneen xoolo badan ba meeshan joogan dadkan wada dheer bay u sii maraan inay maarta dhulkii xoolaha safar meel u sii geystaan marka inay suuqa u baahneen maanta nolo keen aad baan u maasan waxaan rabaa inaan waqti badan qaatay ma rabo waxaan soo dhaweyn host MCA Fuqurdin Karibu Asalaamu Calaykum shan dabaq waa shiima maantana waa sub county way dhaafteen maantana waa suuqii sub countyga samo soo dhawaada martida culus chief officers business people oo ka imaadeen Garissa ilaa Dadaab soo dhawaada shan dabaq soo dhawaada inta hanlin I just want to recognize dadka beec mushtarka meelo dheer nooga imaadeen kusoo dhawaada shan dabaq suuq baan furana hadal uu noo dambeyn doonaa maxaan rabaa imaan soo dhaweeyo walaalkay MCA from Burra Abdakim shan dabaq assalaamu calaykum shan dabaq wali salaamay salaan ka bacdi maanta aad iyo aad aan u faraxsan yahay maadaama farxaddan aan idinla qaybsanayo meesha kollow baa la siiyey sub county sidaa ogtiin maantana waa maalinta suuqa loo furayo marka maxaa la rabaa hataa socodka inaad kisto yar xaragaysiin maxaa yeelay markuu jeebkaada wax ku jiro iyo markuu ku jirin socodkaada isku mid mooho marka saas ogaanaysa magaalada layniku maa dhisi kartiin oona dumini kartiin marka maxaan sheegaya horto saddex abaarood baa jiraan midna horto rag baa iska leh midna dumar midna geel geelka hadduu ilkaah waayo ku daaqo abaar uma dhinno dumarkana waa owladdii weyso raggana hadduu waayo aad garanaysinaan malan ragina isla hadlo fiicanta marka tan maxaa ku dari MCS-ka ragga madaxda waliba madaxda haday waayaan duco socodka ka dhumaya ducadiina aad iyo aadan ugu baahanahay gabanaaga aad ka bilaaweysiin gabanaa ugu duceysiin maxaa yeelay aad iyo aad u shaqeeyey haddii ducadiina aan halno wax kasta uu iska furmaya markaas aad iyo aad u mahadsantiin shan taabaq karibisha ndugu yangu Umar Abdigawe from Damajale. Salaam alaykum Rashan Tawaq. Salaantina maanta way yartay maxaa suuq weynaa waa Rashan Tawaq imaade salaanta waxa la rabaa inaan ay teendada dhinac kale ka marte. Majority leader chief of SAS magaciini lama sheegi karo laakiin waa mahadsantihiin maanta magaalada shan tabaq shan tabaq shimo way fuqurdiin soo maqli jirin waxaan u malayn maanta markii magaalada aan soo gelayna shan tabaq inay barakeysanta waxaad ku ogaan kartiin waxaan naga hor imaatay heesti nadiif ninka madaxweynaha markii wax laga rabo wuxuu rabaa loo yeelaa soomo meeshan waa xuduntiisi waxaan u malayn fuqurdiin baa hoostayga juqjuqaynayay wuxuu leeyahay meeshan waxaan umaleen duqo markii la sheega baarlamaanka keti uu ka kaca fuqurdiin wixiisa jecel way dhaaftaan umaleen marka waxaad ogaanaysiin suuqan maanta markuu imaanayo kuma imaado fursada la iska keena suuqan waxaa la rabaa aniga waxaan ka socdaa meel Damajale ward la dhaho haameyba hadda ana suuq ka furo nafteyda annaga geel baan ku faana laakiin niga waxaad ku faantii lo'da reeshanta abaq waxaa la dhahaa dadka ugu loo badan waa meeshan joogta arena waa arena moogta nin loo qabo arena uma baahne baasha lo'da la dhaho moogta waa lacag oo meel ku taalo dhamaaneyn markaad xoogaa yar wareertaba dibid umaad saa u fiirine sponsor kale hadda fiirin markuu meelaha joogo ciise wuxuu na dhihi annaga haday abaar yar jirta ciise garufa wuxuu dhihi ani lo'daydaan u kici idinka meelaha taagnaada marka waxay ku tusaysaa maanta fursad aad weyn oo qaali baa nala ii keenay.
فقردين وحنو مالان شنتيس سنة وادو قدريسين سوق سب كاونتي وصوه ده سوق باقي ما ده وحاك الله دمانا وون لكيني دونا إن شاء الله سوق اسكامي ما ده وحال الربا داد وينها إنو أساقا قناع السيقا نفتيسا أو أبورا الربا سوقا نقاح لي هادا آد كوحيرنتين وحولين آد جيزين وحو تصايا حولها انت كسو هادا بكات فيرس أفويني سوق غيرا لغفورة مدوغا شي سوق غيلا مركي وذاك حيان نقاح لي بالسكوكيا نقاح لي حولا ترتما سوق غارس إذن كان هاداد إذن كان كديان كرتين ما أهو ماشان إسكمان نقنا يسو سوق باي لنذي فورة حولها إن هاد غارس وكحيسين حولها إنتو كوريا بالله دادكا غارس بابورها سوق عطاني تاي مادان وحكيني كان حولين ما قاد ماش كوريا بتين يا إيمان كرتا العقتي وصعوتو بابورا ماشان أمان كيدا أنك حوغا عبسي عبسي با يري ترتاي لكن انت سوسعون بابور تنوين هادا ميلها كومتي كرانك لكن أمان كإذن كا كيني كرتين نولاشي إنيها كيني كرتين سوق إنيها دقالي سلي إيمان كرتين حولا انت قرب تهاتا دي لقدن واي غارسة الأردن انت قرب كا غارسة العقتي كيني كان نيروبي أساقا إيماني مركا وحي توسي سا سوق أذيكا سوق كديا كرتا أذيكا أنا سوق لآن كديا كرتا فيلاي مسامي كان أبو عمر أودحي ماجان محاواي كتوندوغو غفاناغ معلمين حتى أنا كاسوكي مركا وقيتكي غفاناغ لوغو غلاي واشانتاوك دولة دا كاونتيغا شاقاي حيسا إلاي انتو يرادو أرنتي وغاتوزي وديار وينا دمالي دوان شاقام بلاوانا غارم خونا وحوالبو وانكينانا مغالا دا جيد أورا لوغو سماي إلا يسوق محايا ماذا ECD معلمين ايوكانا واديار والغوري ماركا عناكا كاونتيجا دولد وانلا شقيانا قبرناقنا الهي قير حسيو شقيا البووضا مانتا قارس ميلا عيل بوفرايا ودين عن دوالا اه هونا نسو سلامي ماركا نيد قير حلوشيغو كاونتيجانا شقيا قبل الهي انتو يره ماركا زايد انتا اوسي حلين واشان invite MJ سوقنا محنكدينا إلى أن تيرا مالين قميص رأيشن تا وقت غوشينك أسكون نقطة وأنا وضع هذا شين مالين قميص ما أسكون عذينا وعليه شيء جاي مركز هذا هو جاد سوقنا قميص بونو قاله تادي كله بور أنا محن سوقنا أي كرسي على صدّن كرسي يو شن ميس يو كيت أو ECD كيت marka gaariga intu naga soo gaaro waa diyaar intu naga soo gaari waayna muxuu ku hooyalay boorcaana iskuulka ECD ee boorcaana uma suuqman u shaqeeyaa rabna MJ karibu aya DJ tosha tosha asante tosha DJ aya asante mheshimiwa Fakhruddin Majority Leader of the County Assembly, MCA Damajale, Honorable Umar, Honorable Abdul Hakim from Burra, that's the MCA Burra, Chief Officers, we have 13 Chief Officers here today, they're supposed to be 15 but we have 13, and Sub-County Admin Shantabak, Sub-County Admin Halugo, Deputy Sub-County Admin Shantabak, there's also ward admin and Baraki ward admin team from the revenue department Garissa revenue department assalamu alaikum ye duqay de resha tawq salaamatin and ani hadda waxa waye hadalkay kullay iska dambeyn doona dad badan baas way diray waxaan maanta suuq ba la furahay suuqas aw hawo miya la furahay marka suuqan waa open market waxa baarta qardaas la goynayo maloho guri la furayo maloho marka inii ka shaqeeysiin suuqadeed oo xoolaha looda la sheegay eriga iyo geela la arko yey dhismada bilaaban markaas ah wixii furmay ah wixii suuq la furay marka ayade ayaa loo iman doona gafaraha u maanta ayade asaga naftiisa markuu maqlashan taq balaada wuxuu dhawaydi ma wax baan dhisan MCA uu la socdo wuxuu yiri dare xalay waan soo joognay wuxuu yiri bal ma dibi weer dhigtiin meesha aan dhisay may waan furanaynaa ma dhana soo shaqeynay yaa adi maarta noo dhisi doonta insha Allah marka meesha ayade hanu u ceebayna suuqa ka shaqeysiya
حولا ليدهن سيلا شجع سوق شكله نمدو ماين ويدس ماين إلا تمو حلقون في دا ماركت وحالا ربع سوق وين جارس نفتيس حولا ما كيتكان سوق لو كسي وين بأذن مركز أنت وعكرمنا حولين السوق الجيستين وحفرب بضم وسوق الليمان هذا عمل الدبات من كمان تأوب بدن أنت ماته وربنا الدبات مقر وحكس عطا بالاستعجل الله استعفى كسر هذا chief of staff وصل هذا سدح بيوكسر هذا department كله سدح روحه كسر هذا ماله معايا له عشور بيدولة وكير سوق عياده إنيه شقيني كني وحكى له قاتين وحها هذا assembly الله شرعي وأهم دون تين سوقه كهذا اسمين وشرع يا كفى إذا سندونان مركو شرعيه ده كفى إذا سندونان لغنيسين وحكى الله شرع عياده سوق وحكى وحلا ده livestock hadda way jiraan laakiin waa luhuujin livestock market association LMA dadkaas ay xukumeeyeen ayuka cashuurtiisa arurinayeen dhismadiisa ayuka ka shaqeynayeen boqolkiiba 70 baa cashuurta dawladda leedahay 30 ayaa iska leh suuqa iska leh dadka shaqeynaya marka saas aan ogaaneysin marka waxaan soo dhaweyn rabaa chief of staff ka wadii sheegay 12 aan markii laga bixay inta la socota nimba hadda wuxuu yiri marka dadka salaamay duq hadlay wuxuu yiri يا أولان كفرة بدن يا مادن، إني قولي عيال مغشين، يا رشيد أوك عيال مغشين عيال، ها مركه هارون، سودو chief of staff عرب، السلام عليكم، رشيد أوك ما في عندي، ماذا هذا هل كان سكوي ماتي، والله ما هبدن كسر عدان دولة سرة، دولة كاونتيجا. ray shanta waqad ba umad santin waxaan ugu soo dhaweeyseen gacmo furan qalbi goob ah walaalnimo aan gooynin maanta halkan waxa uu imaanay arin aad u muhiimsan suuqan shanta waqin lagu furayo waxaan u maleeynaa MCA ga wuxuu dhahay shanta waqashima ana waxaan dhahay shanta waqashidantahay marka waxaan ilaahay bari baan indhahay wali dardar warinay darajada iyo erka uu daroray goor uu diiyaw shanta waq darajadeed aad baa loo fahmay hadda dawladda sare ila countiga aad bay u fahantay marka waxaan rabaa inaan ii sheego suuqan faa'iido badan ayuu la iimaanaya mid ugu hore faa'iido uu la iimaanaya waxa waaye suuq badan albaabo badan buu nuu furaya waxa uu maleeynaa horan si duq uu ka dhawaajiyay wuxuu dhahay ila dhagax leebanaadeena laakiin hadda waxaan u maleeynaa shanta waq ayaa la iimaanaya الباب بدن باني فرما ميد اللواد وحاوي بيع نفتيسة وح بدن بوسك بدلي سوق مركو ددوينا هل ماكت وليه هاي بيع ايجا كنترول يعني ميد صدحنا وحاوي وحن ربا جروبية بدن او ساكو انا تفرتين واي واي سوق مركي لفرا لايف ستوك ماكت اوجرو واني ساكو لفرا جروب لفرا واي جروبية هاسنا وحن الباب بدن بوني فرايا مركا انفسترز انجيوز كاونتي جوفمنت إلا يو حواي وحيالها أوبهنتين مركه أوب ما تلون إيو غرانت إيو وحيالها بدن بقوليسين مركه وحن ربا إن أو أرنتا سكفى إديستين أنا جانا إن شاء الله وحى عن لقبن كرنا أنا جو عن قص عضا هرت chief of trade and investment واحدة مال جلين تا يجنا عسجا يان قص عضا مركه أنا جانا بنفتين program بدن أيان قبنا وحنو ملاينا هذا program وحنو سعضا لي revolving fund وحرادينا جروبيها oo dadka maareeyta beecsharada rawaan inay sameystaan oo isku xiran ayaan rabnaa inaan naftooda ma taqaan aamal gelino lacag aan siino marka gurbiha naftooda in laga faa'iideystaan rabnaa waana mahadsantiin alaykum raxmatullahi wabarakatuh alxamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salaamu ala ashraf al anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in reershanta aniga sidoo u sheegay meeshan kuma cusbi waxaad garanaysaan laga yaabaa yasiin shaacur أني أقول لي إذا إن بدن قاعد قرن إنسان وحنا هنين رأف وحرر برار ورر جراء مرك إن شاء الله تعالى وحن كتر سنة هاي كاونتي أنا وحن كا هاي chief of staff وحن كا هاي حاجة ما أرتي devolve unit administration كا سيد الشافعي وقولين كاس أيان ما أرتي لو هذا شغل نقدر هيسا حقيقة حالي ما خرب كيبان فريسني جبنا على فريسني إلا حالي أفرس عبر وحن كوجر نشر arimaha laga hadlayeen waxa ay horumarinta ma artay sub countyada iyo waxa lamida governor-na aad buu arimahaas u daneynayaa ma aragtay
niman kan maanta la marchii fof sayda loo magacaabay waa niman dhalinyaro ah oo energy iyo mataqaana doonayaan inay maartu wax qabtaan hadii ilaahay la ku kaalmeeyana shaqo badan qaban doonaan 13 baa ku limid sinni walba uu arko waxa ka jira meesha ECD baa socota peace baa socota ma jiro mid walba wuxuu yimid inuu arko gabdhihi baa socda galabta 13 waxa ugu nimid inaan aragno baahida ka jirta shanta abaq iyo sidii wax loogu qaban lahaa ilaahayna waa la kaashanayna waxaan rajaynaynaa in ma arte shantan sano inaan dhaafi doono shay dhaxalgal ah oo umadda markii chief of sayadan ay meesha ka baxaan dhihi doono kooxda shaqay ka tageen marka insha allahu tacala waa maatantihiin waxaan soo dhabeen sheekh qalo asagana tabliiq ah oo aad u kasaysiin waxaan shidiye السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم وهو هذا يشهد our guest of honor majority leader MCA Damajali MCA Burra Ward muxuu aha chief of sayaashe odayaashe halkan isku imaada assalamu alaykum maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay waa maalin aad iyo aad muhiim u tahay waa maalin kalgacayl iyo jacayl weyn ma aragtay in la muujiyo ay tahay horta waxay ni sheegaya meeshan aniga inaan dadka soo dhaweey ahad laakiin ninkana iga xooga meesh wuxuu aha wadogtiin aniga nin reer lagdheeraa inaan ahay xuduntay dana meeshan ay ku aasan tahay marka waxaan ku sheegaa waraawaad iyo xoogta ogaaw marka sida horaanba loo sheegay waxaan u malaynayaa qof ka hadal badan hadduu ka horbaro waxaa la yidhi wuu ku xaalifiyaa soomaho marka wuxuu ahaa suuqanayto maanta la furay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xaqiiqata waa arrimaha ma aragtay gafanaha uu aad iyo aad uga fikirayay waa mashruucyada uu rabo inuu sub-countyyaasha inuu keeno sifa dadka oo loo maalgeliyo dhaqaale ay u helaan ay maaragtay naftooda ay u istaagto wallaahi siduu hadduu inii sheegay chiefka iga horreeyey sheekh shacuur xalay oo dhan waan fadhinay arrintaasaana u fadhinay marka sidaa daraaddeed waa arrintii oo la dahdiinayo waaye marka suuqan ha laga faa'iidaysto insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat the majority leader, the elected members, national government representative, and the chief officers. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rershan Tabak, Masala Bentin. Assalamu alaikum. Sudu idin shaygay, aniga mahana hay nin o shan tabak kahisab san. Rershan Tabak ana hay. Gibir baad isi sen. mar walba waan idin soo duceeyaa waxaan idinku duceeyaa gabar baa riyada isiiseen marka maxaa tihiin dad aada agtayda qiimo oga leh maanta halkan maxaan iskuugu imaanay arrinta maaragta marketka marketkana sida niila sheegaba dabka inaad inig shidatiin aan igala baahan yihin dabka markaad shidanayso maxaan mithaal usoo qaadanay maxay dhahaan aqoon la-aan waa iftiin la-aan haddaadan aqoon qabin wax aftiin kuu shidan ba male ninkii aqoonta leh aniga maxaa weeye xagga aqoontaan ka shaqeeyaa oo weli khaasatan gawaaridan meeshan taagan hadday cilad keenaan sii loo hagaajin lahaa iyo ninkan baashan u gacantan ku haayo wax ku sawiraya hadday ka halaawdo sii loo hagaajin lahaa iyo kan hadduu halaabo sii loo hagaajin lahaayo maxaad lamid noqonaysaa nin hadduu mar garanayo waxaan soo qaanay mid aan in wada fahmaysaane si xirsiga loo gooyo hadduu aqaano xirsiyo badan uu gooyay laga xado ninkaa aqoontiis ma istaagtay xirsiga waa tagay lakin muxuu sameynaya beri geedka lagu fariisan ku cusub uu goyni buu dhaw hor u shaqays ka sii wadanay marka mar walba xirfadda in lagu dadaalo weeye ilmahan xirfadda bara insha allahu tacaala marka inaad inigan maxaa weeye aada sidataan xirfadda aad leedihiin maxaa weeye ilaahay baa maalka idiin siiyey loodi baad leedihiin geeligii baad leedihiin arigii baad leedihiin halkan aad kaxaynaysaan dhagaxli aad geynaysaan haddaad halkan ku reebtaan nin alla ninki rabo ari inuu iibsado ninki rabo lo inuu iibsado maalintaasta way wada ogaanayeen ayaga dan ku qasban inay imaanayeen markay imaadaan hoteeladiina waa shid maayeen marka insha allahu tacaala maxaa la rabaa inaad sidatiin meeshiina halkan shita insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh laakiin reef wax waa ree woge waay
نوداي وحاي لله الذهب لي وادغر نسان بانو ملينا وحانا هاي تشيف اوفيسر ريفينيو نك عنشورت ان كغوري دون لكن حبا يدين شيغي سوقان وامل بنان وحو باهن دونا ان لا فنس غريو وحو باهن دونا مسقول وحو باهن دونا بيو وحيله بدن بو باهن دونا لعقت على غورايا اركيسان وحي قوانيسو وا هوشاس مسقوشي بيدين بسي بيه يدين كيني وحا لا وخي سوق او باهن يهايو دنبا لوغا قواني ميشا مرك ان شاء الله تعالى برشا وناكسن بسم الله الحمد لله رب العالمين سلامت كديب ام جي غدال بو ايغا تاوانا وخليه خطبه سو غاوي هران رياف علما دين رياف غا ما خلو دي خطبه سو غاوي انت واكفتن ارنتن سوق اد بانو سو دوين ارنتن سوق ما انت لفر اد بانو سو دويني ان انيغا دي نين شيف اوف ساو ماشي اسك سو غاري ان ميي ستيك هولدر وانا هاي افوينه iyo dheertu waa deris latino geel badan oo raaf gaaban suuqan keen doona insha Allah ha waxa kale oo ka hadlay shanta abaq maanta igu horeeyso waan jeclaaday hawada iyo dadkeedo say no soo dhaweeyeen waxaan ina fari lahaa inaad geedo badan abuurataan en hadithka rasuulka wuxuu ahaa ma min muslimin gharasa gharsan fa akala minhu insanun aw dabatun illa lahu sadaqa geedkan aad abuureysan sadaqo in yahay waa la harsani waxba laga cunay hadee shiidi kaliya madax duuban diinta ma yaqaan aniga waan naqaana soo dhawaada insha Allah aad baan ii salaami en abdu ali education dakamoja salaami hota shatabaq bismillah alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim malikum din majority leader chairman of education MCS national representative of national government again vote chief of staff salaam alaykum wani salaam aya salaam ka dib magacay waxa way abd ali aniga waxaan u xilsaaran xaga cilmiga MCA halay duqo abeen barato la hadlaa la yiri meeshii ilmihi gambaram u yeelano ilmag dulka fadhiyana jiraan aminka habeen barkaan lagu kacoola yiraahay meesha hadda gambar la geeyay waay waxaan ugu dhaco ininkaas yeesheen sida darteed gambarihi weyni soo socdaan MCA gaana intaas hadalkaas inoo duqan ugu sheega xalay inta ka dib waxaan rabnaa ilmaha ina iskuul keentaano anakana aad naga fishaano sidaan macallin ugu keen leheen iyo ilmaha qalabka ay ku aqrisan lahayn ilaahay haduuna gaarsiyo bishan hadda socoto bishan hadda dhamaaneysa bishan ku xigto bishan sagaalad waan imaanay doona iskuulka wuxuu u baahan yahay waan arki doona wax alla wixii tabarno ah insha Allah waan muhaahad waan ka qaban doona inaan ma aragtay iskuulihi iyo tacliinta aan wada istaagnaan rabna inikana ilmihi sidii loogu talagalay iskuulka u keena anakana qalabka ay ku aqrisan lahayeen iyo macallimiinta na waydiisa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh raisanta wax salaan gabdha laakiin hal gabar ma kulay wax la doonta kuwa kala weeyay salaamayn assalamu alaykum all protocols observed ration tawaq wa kuma hadsantiin sida no soo dhaweeyeen maanta chief officer waxaan ahay information and library services marka waan ila shaqeynaynaa wixii books ee wixii hadii library la fura anaga ano imaaneysin insha Allah iyo together with my ECD ninkan ka socdo education marka waan ila shaqeyni doona insha Allah saan ugu soo dhaweeyeen honorable members and all protocols observe ma alaikum my jinangu naitwa Hafsa Mahmud niko department ya economic planning budget and statistics I am nimefurahi sana kukua hapa so asanteni ah somala yar dibay laakiin ayda nafteda waa reeshan tabaq fuqrudin be qarabayeen abtu ah rahma dubo assalamu alaykum dadka shanta wax rahma dubo barra li dhaha shukran ma aftir sada
قبيل كورا شن توقع لقي ما ذا لدان شن توقع كيو ما ذا سوفي عنا ناس ودويسين ماشان ولي امي مانين الحمد لله انا حان chief officer intergovernmental روجر هدين الديوان انا نقردي ان شاء الله الى ان يبارك واسع عليكم عاقبان وحانا لنورو نورو برد وعلي السلام عليكم وان اذا سلام عشان تعاوق واتكم هالسنتين سيدا في عن اذنوس ودبيسين سيدو شاقي سوقو ري ابتقي يا ري افواحي وحانا اهي chief officer هدي دقن كا ايجنسي هذا دو مركا وحان لي هاي سوق بان تلافور ايو سفي عن اغا فايدستا وانا مهالسنتين الو السلام عليكم ريشان تابق سيتين واكو ما تسنتين سي شرفت بدنا نوسو دويسين مقعيق وقتر محمد دعالة chief officer cooperative and SME سو دو هذا اي دور بان هيا مركا سوق اصاق ايه مركو بلاو دوان ايمان دونا كلي هذه هلا قش قيس السوق قسيت وسيدي بارت وحيلها فإذا بدن أقول إيمان دانه أنوه للين إن شاء الله مركي قدر الميكروفون كانوا ورجين هيا وحنكون رجين نشوف government كان مانته وجوكتا أو ديوغي أو ريبرسنت غيرنا دي سي سي أنا لجوا أسكار تديك وينان وجوه إن جروجي أي مركز شافي أكون رجين ديو صدوي السلام عليكم مركز رشان توا diyoga de iyo accounting isku soo looma soo dhaweeyso ma waharamna makofi ya kilo sio moja mbili tatu bana dio karibu uongee na watu wako wa shanta السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Our guest of honor, Mr. Abo, Honorable Meshimo Abo, MCA Dedap, Chief Officers Present, MCS, Chiefs, and when I enjoy, I'm Jumbo. وحان ربنا سوقنا دمان تلفور هايو انصفي عن لوغو فايدستو وان لسق قبسانين وأباهي وين أون إيسي Chief Officer جينا أوكي ما عشان تقم استيم شيء شقة وين وقبضة ذي مركو حارة يدين إن معنا معي إن كيف هذا ستين إن شاء الله هذا وحارة بس ذي وعو دو سوري وين في عندي كمان كمان أنت نتاكل تني مقرب شيء our guest of هنا Mr. Abo مشيمو MC Dadab سابكا مشيمو قريب سنة asante sana adoma asante ad asante sana thank you very much assalamu alaikum maya assalamu alaikum vijana hamjamba huko bas waxaan rabaa intaan wali hadalkayga galin waa la aqmeys maqleysiin hadalku in loo soo fudeyo maama sahran rabaa inaan chance yar siiyo ماما سرده سوري چه لدي دي ماما سرده او ماما سرده وحالي و مجاني شهر لغو دراي ما انت هذا الكيد ويرده هاي لكن واتن سوده او ماما قريب سانا السلام عليكم رشان دعوك سادة هذين انا وادي قران ايتين سرده عثمان دبله أنا أنت كل شيء بعد قرانا استسامة قبديني ما أنا ما أنت إني كان إني ما ضي أنا كو درجة اللي هو صوته بيه وهم كم هذين هيا قفنا قارس أكاونت نظيف جامع هذين ويل كأني وهم كم هذين هيا ويل شو صدي بفقرتين هاي صديق أبو عمران عبد قبي ركبه وسودي بي يانكوما هذين هيا تيم عدا عبد حكيم ركبه وسودي بي واحد رك لصو دودوبا لصو قال يا بارسال يجا فرمانت
وأنكم هذين هيا نظيف جامع هذين وحوق بتاعي حبين وين ما أنت وأنكم هذين هيا قفنا محن إني شيء ما أنت فرحة إذا لمس وكوبي كرا بس خير الله كسي هذا أنا شن تاو الله هذا بركة يو نبض قليه الله هذا نسيه سدر ربتي الله هذا يلو برواقة الله هذا نسيه خوف فربنا الله هذا نسيه هذا آمين تعاون ما يهو آمين تحجي سدر ربتي الله هذا يلو وبرواقة صور أنا ما عشان إيمان نو لقور تدان يالنا ما إسك أمان هذا أمان أنا كان أمان تان كمينة ما عشان أمان الوح سابن واحد بروبلم ما قبلنا مرة سوقنا وسوق في عن سيد الله بالله بدورة من أركابه وحماشنا سكوي ماضي متقنا ضد يطلع وحنا مرينا دولة الدلال كيد حتى يفيدنا إساء دوغو حوغا حربية ربع جرتا وكيف رأيسين سماه حربية هوس ما نقول لكني نبت قليا جرتا إسلا شقين با جرتا هور سعد با جرتا سوى انت عمر بتان يا انت سنوات ما إذن كم حد الله سوقنا أستغى قعماه كوقة بصدا سوقنا كشقين نبت قليا لآنا ما شقينا بلا سكيورتي هكون ديفلوبمنت سنكوالي لازم كل موتا جوا اكيكيشا كوانبا كنا وسلامه وكتوشا اللي هي سوكو اناويري كتايفا ناتو اكيكيشا هي سوكو imekuwa karibu na ile ya Garissa ile kubwa sana na kwa serikali ya national government tunaambia tafadhalini ile msukosuko tunasikia kuhusu hiyo ardhi unajua kuna watu natural they are anti development wakisikia kuna development mali inataka kutendeka wengine wanaenda kushikashika plot na kusema hata hapo ilikuwa ni yangu hiyo lazima tafadhalini bwana SEC na security agents msimamie vizuri sana ana wajirta hata koor mar aan damacna inaan meel aan eel ka durno eelki saabay baan qaadnay dhulki waan fiirinay waa la cabiray saddex bilood kadib meesha ku noqo sooma ماشي عن عبرنا ما مقرر وين واحد يتحال كذي خرادي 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 مرضى ما ننبه أقل هيري ككرد استيبا ده كويس كان نوعه لما كراه هذيل السوق وما شاء الله قدسي إن بهذا تجي وهذا أما كذي تمر عبرناه سوق بيرهمنا كهر المدن الديفلوبمنت وحن وش جينا قام برجع عنده وقلنا سوق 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 وين بالقربة أنا نقدر نلعب جوجنا ورجع كرهات إذا كنت تجوك تي مارك مارك وحن إذا شيء سوق سوق سود دبي قاعد ما فرنا كسر دواء دولتنا الله شقيا تنصر يتنها صبو اللي هو دولة سبقنا يسين مركب ما الدولة يدين فرفرمي أي واحد يدين قباني هرمرنا سام الوجارة chief of staff كان نجي مهاد بنو علينا هيا سيكون معذن أسنتين سنة